14 bisha labaad Valentine's Day waa maxay xayay ka soo bilaamatay 1526 sano dib inoo celiya sano ogaano waa maxay Valentine Day waa maalin dadku ay u dabaaldegaan Valentine ninkii la oran jiray iyo qisadii ku dhacday iyo dad badan ay u yaqaanaan aabaha jacaylka wuxuu sameyn jiray dadka ayuu isu guurin jiray iyada oo ay xilliga mamnuuc ahayd in la isguursado oo waxa ka soo horjeeday boqortooyada Romans waxay dumarka wada dhaqmi jireen si arxandaraa waxayna u aaminsaneen inay arab yihiin isagu laakiin wuxuu aaminsanaa jacaylka wuuna ka soo horjeeday in si xun loola dhaqmo dumarka kadib markii la ogaaday waa la dilay dadkuna waxay saa ku bilaabeen inay dabaaldegaan 14 February Valentine's Day qisada dhacday darteed haddaba ilaa berigaas ilaa imika sidii baa loo dabaaldegaa dadkan waxaad arkaysaa iyagoo si kala duwan u dabaaldegaya maanta ma soo kacay kadibna statuskii iyo saasuma noo egay iyo Instagramkii waxaasoo dhan dibna dadkiiba meeshii wax u nacayba xasaasaanka maxay ka socda khaamaha anuu dee garmaayo intaan garanayo dhafto dadkuna noocyo kala baxaan marka maalintana kale ay noqoto dadka qaar saddex nooc bay u kala baxaan dadka qaari waa qaar u dabaaldegaa si dadkii sameeyay dadkii iska lahaa baasha inagu iska malihiin dadkii iska lahaa si u dabaaldegaa waa iyaga waxa uga garanayno qaar kale waa qaar magaranaysa ku taageersan in lagu dabaaldego iyo qaar ka soo horjeeda saddexdaas loo kala baxaa nooc kale jira noocaasi iyagu warba uma hayaanba haddii laga yaabo markii war ku qabtaan ay baqlaan waxan inay nooc saddexda nooc soo kala gali laakiin saddexda nooc maxay soo kala gali warba uma hayaanba marka noocaas kalena waa nooc soo gaar madax bannaan oo dadkan kale ka duwan oo warkiisu ma garanaysa aanu cadeyn noocyadan noocan ku leeyahay su'aal ahaan war uma hayo waxaan xagga ka keenay mar dhaweyd on doonay muuqaalkan sameeyo kadibna research waan sameeyay markaad wax sameynaysid kadibna qof aan saaxiibanahay baan qaraacay kadibna waxaan ku yiri aniga waxaan sameynayaa kadibna igu yiri warniyo shalay toole xitaa siimaad waqti uu ka tagay aan ku yiri shalay maahay oo maanta 14 tahay والله ما أفرت وين كان صدق تونا كانوا يستويني مركا قف كاسو كلا دي ونوع قلنا نوع لهين مكمرك دويد ورما هيو كاسو كلا سيدي سومالي قلنا سي إلهي قفنا نوين واحد إلهي قفنا نوين هذا أدقون عيبات هاي كومنتيجا أنا وساقر بعدين يقول قصبتين مكرنا الصينان ونكحهم هي لكن ما نشعلين بعدين يقول قصبتين هنا عنان إنك يجتني كينو إنه كغيب كلنا معناتها فلنتين دقيقة اللي راحوا وأنا كغيب كلنا وإحنا حما marka jawiga la hagaajinaya horta karanka la hagaajin marka hore ilaan wax yaro garanaysa romantic la sheegay wayugahay maalintan maalin labadeena ugu talagalay tahay waan ogahay aad iyo aad baan ogahay in uu jacaylka labadeena naga dhaxeeya uu xadaaf yahay maalin kasta ama habeen kasta aan ku waayo ay bayga maqan adiga ayaan kula hadlayaa jacaylkeygii biizada waxaan ka jecelay ma jirto welibana marka ay welibana ma garanaysaa dusha xagga kaga duro ama jacaylkeyga biizada aan maanta u sheeganaya marka caawana waan la dabaaldegi doonaa jacaylkeyga biiza marka saan biizada u jecelay aad jecelahay anu waa jacayl dhabo daacada ayaan u hayaa marka waanu ka dabaaldegnay waajib maskariida anu muhiimadu ma aha in qof binaadana aasatay biizanu ka dhigina wayno muuqaalka muuqaal ku xiga waxaan leeyahay waynooyo dhawaantiinu wabillahi tawfiiq صديق هاي صار يا بيزدي بقاليوديا مع شرابكي عاو قالبا ومحلو قالي فانا تاني ديك ولا قالي ورانا قفنا لما نعنيني كليجي من عنيه إذا لا تبالدقي بيه قف كلا لكن ما سوك حسنين وهذا يقطع عاده الله واللي ما تفكر يا بدي كم قلنا نحاول ملتقي عندنا لما تبالدقي عندنا لما عني أنا باش كليجي من عنيه همودين يا مقرن صدق نا وحاه همودين وبلا توفيق